arintaa xalay ku dhacday MM TV ee wariyasha waaweyn iyo TV ga weyn ku dhacday wax way sheegaysaa in nidaamkii dawladnimada dimuqraadiga salka u aha in ciidan aan la garanayn ay weerareen oo sirdoon sheegta oo waran sidan oo soob alaala soob loo xira fal dambiyad iyo wax alaala ay faraa kula jireen ma jirin حق لغمالها إن ما نوال بصحفي سوق لغو تشيتو لدلو لحيرو وحدونا لغو سمي قلب كيارا وساقو سويب سيدنا لغو بربريو حق يحقوق ماها صحافتو إنين دن بيهين مان ديدو هاي ستو إني صوبان ديگان مربا وحي مركا بلشدة لحيالة إن سيدان كوار قبنو حالي طولة حيلي دنبه وحا weerar bahalima ah oo ka baxsan nidaamka dawladnimada lug la dhaqmay mid ka mid ah warbaahinta madaxa banaan ee ka hawlgala Soomaaliland gaar ahaan Hargeysa TV ga caalamiga ah MM TV iyo maamulkiisi iyo madaxdiisi ayaa xalay toole sida warbaahin ay imka soo saareen ku sheegeen in wax tacadin loo geystay oo dib loo geystay dhaawacyo qabaan meeshana la weeraray xafiiska la weeraray qalabkii la jajabiyay kamaradii iyo qalabkii meesha uu yaalay mulkiilihii iyo warbaahin saxafiin la socdayna xabsiga loo taxay marka koobaad waxaan dunida u sheegaynaa saxaf u sheegaynaa dawladda Soomaaliland u sheegaynaa shacabka reer Soomaaliland u sheegaynaa inaan saxafadu dambi ahayn saxafadu inay dambi ahayn mandate u haysato inay soo bandhigaan marba wixii marka bulshada dhex yaala ee dooda ah ee falanqeyn ah ee siyaasad ah ee dhaqan dhaqaale ah ee sector walba taabanaya nolosha dadka reer Soomaaliland marka aad iyo aad baan xisbiyaha lagu xubnahay weerarka bahalimada ee ka baxsan nidaamka dawladnimada ee u muuqda jabhadeyn umuqda aftuub umuqda cagajugleyn umuqda carjuqdhe marka aad iyo aad baa xunnahay ilbaxnimay sheegaysa in la doodo ilbaxnimay sheegaysa in saxaafadu xor noqoto waxa weeye dastuurka Soomaaliland ayaa u damaanad qaaday saxaafada inay xor tahay ay warar gudbin karaan doodo samayn karaan shacabku dastuurku damaanad qaaday inay aragtidooda qoraal iyo suugaan iyo isku soo bax ku muujin karaan dalku waa dal dastuur leh waa dal nidaam leh waa dal qawaaniin leh dal fowdaam ah arintaa xalay ku dhacday MM TV ee wariyasha waaweyn iyo TV ga weyn ku dhacday wax way sheegaysaa in nidaamkii dawladnimada dimuqraadiga salka u aha in laga talaabsaday inaan waaran loo soo qaadan in ciidan aan la garanayn ay weerareen oo sirdoon sheegta oo waran sidan oo soob alaala soob loo xira fal dambiyad iyo wax alaala ay faraa kula jireen ma jirin waxaan ugu baaqaynaa xorriyadooda degdeg lagu soo celiyo mulkiilaha iyo wariyaha yeesha la socda in degdeg xorriyadooda lagu soo celiyo ugu baaqaynaa wixii dib loo geystayna degdeg loogu jawaabo saxaafadu waa xor aan ku celinayna saxaafadu waxaan ugu baaqaynaa inay u midoobaan mihnadooda saxaafinimo dawladdu waxay doonaysaa inay noqoto saxaafadda madaxa banaan meel ayay ku maamulaan meel ayay ku iska maamulaan ayay noqoto ay doonayaan ay dadka caburiyaan marka saxaafiyiinta waxaan ognahay inay ku shaqeeyaan waayo adag iyo waqti adag oo dadka reer Soomaaliland u baahan yihiin xaq luguma laha in maalin walba saxafi suuqa lagu jijiito la dilo la xiro wuxuudoona lagu sameeyo qalabka yara isagu soo iibsadeena laga burburiyo xaq iyo xuquuq maaha waa xaq daran waa aragnaa waxaan ugu baaqaynaa inay dawladdu ka noqoto arrinta noocaasa xukuumadda maanta inoo joogta ee ummadii kala qaybisay ee ummadii kala dheysay maanta inay inuugu dartay inay saxaafadii inoo hiilinayay ee warkeena meel weyn gaarsiinayay inay sidaa loola dhaqmo aad baa ugu xunnahay
حزب قدن وحوا دي هادو عم بارين يا رنتا حالة طالع كده عادي مجال هذا هرجيسة وحنا نوارقنا هنا فطوب تهاي قفالة شت هاي كب أحسن دقن كدولة مد وما سنتي ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقور غايغا حفيز كايغا إيو غوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121